aniga igu tiri abtiliiman waa la wasaama dhino dadka ku ceynaya iska celi waxba ha baqine gabdhaha ciise maxamuud waa ceyn taqaanaaye dadka majeerteenka waa ceyn taqaanaaye ma iska celisa dadka maxaa la uunuusa ii sheeg maxaa la uunuusa miyuu majeerteenkan social media caaqiba maba kuleba iska celiya dadka maxaa la boboodaysaan maxaa la calacalaysaan ii sheeg sharmaaki eedis rumaaye aabiilate ee cabtooyda ay faraka ku geey ee nimciima jokerkaas alaabaha jugta ah samaysa ee filimada laga duulo ku geey horta abti liibano adeerkay baa ku dhalay anaa dadka u xiga aniga dhibkan kula soo maray waa ogtahay anna waa ogahay ilaahayna waa ogyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khiyaartaadna daawanaysa kusoo dhawaada waa kabtan sirios waxaan ka hadli doonaa maanta arrimihii social media haysay waxaad ogeydeen daahir calosow oo waxa weeye ceebeeyey una gafay gabadha niciima joker maanta waxaan ka hadlaynaa arrimihii arrimo ka mid aan ka hadlaynaa waxaa soo hadlay ninka la baxay waxa weye abtiliibaan dhuusaaye ayaa soo hadlay wallaahi aad baan ula yaabanahay ninkaas dhuusaaye gabadh soomaaliyeed inuu ku digto oo walaashiya oo gayaankiya oo u dhixi karta inuu ku digto waa ayaan darro lagaagama baahnayn arrintan waxay u baahantahay dhexdhexaadin bay u baahnayd in waxa weeye gabadha walaasha aad u hilisay u baahnayd berri walaasha bay ku dhici kartaa muxuu ahaa abti muxuu ahaa liibaan aad baan ugu xumay idinkoo saaxiibo ahaan jiray niciima joker inaad maanta ku digato oo wax wada cun lahaa saaxiibtinimadiin ka dhexaysay lagaba yaabo waxa weeye saaxiibtinimadiin heerka ii gaadhay cid gaadhay inaysan jirin inaad maanta ku digato waa ayaan darro gabadha walaasha ee hilada kaaga baahan ee ninka ragga waxaweye usoo u fadeexeeyey dad fara badan baa ka hadlay maamul milyuun oo ka hadlaysa waan daawanaya oole waxaweye videoyada horaa looga duubay waxba yaysan isbahaan bihinin laakiin waxaa la yidhi kor naageed kabis ma dheeraan maqli jiray marka waxa weeye berri bay gabadh kasoo soomaaliyeed ku imaan kartaa yay ku imaan kartaa marka arrintaasi waa ayaan darro mana fiicin in saa looga hadlana ma ahayn waxaan leeyahay liiban dhuusaaye waxaan leeyahay adeer waxa weye arrinta way kaa hoostay sidii meeshii la rabayna lagaaga baahnaana kamaadan soo bixin way kaa hoostay waa gabadh walaashaa in adeer tahay adigoo laan maqlayay muxuu ahaa majeerteen hadduu 18 million yahay may wax kuu qabtaan habargiri waa saaxiibadaaye daahir may kaa dhiciyaan adoo qurba jooga inaad maanta saa u hadasho oo nin weyne oo waxwey qori xeeraala waa ayaan darro arrin ku qabatana ma ahayn arrin lagaaga baahan yahayna ma ahayn waxay ahayd inaad wax isku soo jiido wax maslaxayso gabadha waxa weeye aad u caqli celiso daahir aad canaanato raalligelin laga bixiyo waa ina adeertaa waan ognahay ma fahantay marka waxa weye niciima aniga ila dhalatay anigaa 20 jira oo waxa weye adduunka u jooga gabdhuhuna waxa weeye gartooda iyo gardarradooduna waxay iyagoon baa gar leh gabadh hadday gar daran tahay haddii laga gardana iyadaa garta leh marka waxaa lagaaga baahnaa inaad waxa weeye si fiican oo macquula oo wanaagsan aad u gashaa lagaaga baahnaa waxaa kaloo arrintaa ka hadashay diyaane xuseen kulli dhammaan youtuberradu waxa weeye niciimay garab istaageen waana uga mahad celinaynaa aad baa ugu mahadsantiin waan idinku bogaadinayaa garab istaagga aad garab istaagteen difaaca walaashiin aad difaacdeen ma fahanteen diyaane xuseen oo waxaan arkaya qabiilnimo waxa weeye shafka u garaacanaysa abaaye gabadh baatay beri waxaasoo kale kugu dhici karaan waa gabadh waa walaashaa ragguna waxa weeye waa qaar badan oo xun baa jira inkastoo waxay badankood ay fiican yihiin arrinta arrin ku qabata ma ahayn waa gabadh walaashahay inaad ku digatana ma ahayn oo waxa weeye maanta gabadh walaasha nin raga oo gabadh walaashaahe waxa weeye faaxishaynaya oo ceebaynaya inaad garab istaagto oo aad tidhaahda daahir waxa weeye anuu ila qabiil yahay waa in adeerkay oo qabiilnimo aad ku difaacdo ma ahayn diinta islaamka waxa weye qabiilku meel bay ka istaagta waxay tidhi litacaarafu ina akramakum cind allaahi atqaakum yacni qabiilka waxaa loogu talagalay in la isku garto qofka hadduu khalad geysto in la dhaho haybtiisa la ogaado waxa weye diyadiisa meeshii loo raacan lahaa lagu garto haddii uu waxa weye khalad galo dadki waxa weye waalidka u ahaa ama tulkiyaha ay qaban lahaa in muxuu ahaa la raadiyo oo saa loogu raadiyo qabiilka saasaa loogu talagalay ee qabiilka looguma talagelin qof dulman oo bulshada waxa weeye ceebeynaya oo qof kasta haysta oo dumarkii ka bixila yihiin oo aad u berri waxa weye hadduu sawir uu kaa helo ama naaskaagoo meel qaban uu helo waxa weeye farxad iyo waxa weeye raynrayn iyo hambalyo ay u tahay
inaad garab istaagto ma ahayn waxay ahayd inaad gabadha walaashahay aad garab istaagtay ahayd saasa lagaaga baahnaa oo waxa weey sida saxda saasa ahayd marka waxaan ku oran lahaa walaalay waxa weey een taladu way ka hoostay waana il duuftay ee waxa weey hadda kadib waxaan kugu talinayaa in waxa weey gabadh iyo nin haday is qabtaan aw gabadha la safato waayo dumarku markasta waxa weey waa dad jilicsan ceebahooga badan waa dad nugul waa mar waa dad markasta u baahan in la garab istaago war gar iyo gardarro aan u gabdhaha Soomaaliyeed waan wataa ilaahayow waxa la sheegayo iyo qadafka la sheegayo xataa haday run yihiin waan garab taagnaa waayo waxaa la yidhi ceebaha islaamka waa in la qariyo laakiin 24 saac daahir iyo rag la mida iyo dad fara badan oo waxa weeye maanta social media ku jira waxaan ognahay inay musqulaha ay Cameroon ugu wada xidhan yihiin ay kulli waxa weeye gabadh dabadeed iyo gabadh naaskeed iyo nin muxuu ahaa gabadh ninkeeda shumanaysiyo wax daran inay raadinayaan baan ognahay oo waxa weeye diinta islaamkan aysan raalli ka ahayn dhaqanka suuban ee Soomaalida uusan raalli ka ahayn marka waxaan oran lahaa Liban muxuu ahaa Liban nuusaye arrintu walaal way ka hoostay walaasha garab istaag raalli gelina ka bixi way ka raalli gelisay wixii khalada iyo gafeedan dhaxmaray adiga iyada way ka raalli gelisay oo booli jibay ka bixisay waan ognahay marka ma ahayn inaad ku digato maanta aad tiraahdo habar gidir baa saaxiibada ay soo kaxayso majarteen baa laandheera ay soo kaxayso adeer majarteen waxa uguma baahna aniga la dhashay qofkii u gafana waxa weeye aniga shafka u garaacanaya nacala shaydaan ku yaalay lan soo dhig social media anaana ku fasaxay ballan waxa igu hayay axdi page-ka aan ku leeyahay Facebook-ga iyo account-ka aan ku leeyahay Facebook-ga labaan ku leeyahay Snapchat-kayga 3.5 million ka marayaan YouTube-kaygan aan hadda idin kala soo dhaxlayo nicimo jokara kufurtu billahi aan ka faara gud lahayn inaan ka saaro aan delete gareeyo taasaan horta ballan iyo axdi idinka qaadaya Soomaaliya waa haddii aniga aan macsi sameeyey familkayga ama Soomaali aniga wax u dhimaayo noloshaydii haddii aan sameeyey weeye ii soo dhiga ragga daahir calasow iyo la halmaalaan la hadlayaano taas horta raggaan leeyahay raggaas anuu aan isayno ilaa rag baa isaynaay anigu dumar ismahayne gabdhahan meelaha qeyqeylinayo qadiyadu dilooto xanuunsan anu waxba ma dhahay allah idin caafiyaan leeyahay because qofka bini aadanka hadduu caloosha ka buko waxba lagama qaban karo horta taas videogaas aan la kala yahay galmada ah oo aad intaas igala daba wareegtaan fasax baa maanta u qabtaane soo dhiga haddaa rag tihiin xiniya sheegataan oo rag aa tihiin soo dhiga anaa gabara idiin fasaxay websiteka rabtaan intaa soo dhigtaan kusoo sheergareeya meesha rabtaan ballan iyo axdi waxa igu waa inuu gabaygu iga xirmo